بسم الله الرحمن الرحيم وانتو اي تاريخ وطاها سبديح لاتكي بشي سبتمبر لابدكني لاتني كودة وحان هل كان كلوة داقينا برشيد الصوماليات اي مدحة الدلكة درينك اي شعبك كقبان حالة الدلكة هاد كجرته ايو ولولك اي كقبان سيدة عن قلافك السياسيات اي سولا اللابتي oo saameynta u yeeshay dhinaca dhaqaalaha iyo amniga iyo rajada dowladnimada dalka ay ka qabeen. Warbixintan oo ah warbixin isticmaalle ah waxaan mar kasta la wadaagi doonaa warbaahinta annagoo muujinayno dareenka iyo codka shacabka inaan la wadaagno dhammaan madaxda dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Warbixinta oo ah mid bulshada rayidka ay ugu talagashay inay kula socoto arrimaha doorashooyinka dalka iyo caqabadaha hortaagan iyo dhibaatooyinka ka dhalan karo si wax loogu qabto inta ay arrimuhu yihiin curdunka oo aysan gaarin meel fog oo aan laga qaban karin. Bulshada rayidka waayahan waxay walwal ballaaran ka qabtay soo noqoshada khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka, kaasoo aan aaminsannahay inuu caqabad ku noqday in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxay caqabad ku noqdeen in la helo doorashooyin qof iyo cod in dalka uu gaaro, taana ay sabab u ahayd khilaafkii soo taagnaa iyo wada shaqeyn la'aantii u dhexeysay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Bulshada rayidka waxaa kaloo ay walwal ballaaran ka qabtaa dhinaca amniga inuu sabab maraad ku yeeli karo khilaafka siyaasadeed, maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay in dalkan muddadii afartii sano ee lasoo dhaafay ciidamo fara badan dalka loo soo tababaray, ciidamadaana ay u baahan yihiin siyaasad degan oo lagu maamulo iyo sharci dowladeed oo lagu hago kala dambeyntooda iyo wada shaqeyntooda iyo gudashada waajibaadkooda. Haddii taa la waayana ay keeni karto culays dhinaca amniga, waana walwal ballaaran oo aan ka qabno khilaafka siyaasadeed inuu sii socdo uu raad ku yeelan karo dhinaca amniga, dhaqaalaha, deganaanshaha dalka. Sidoo kale, khilaafka siyaasadeed waxaad moodaa in dad badan uu niyad-jab ku riday ay ka qabeen ama niyad ay ka qabeen dowladnimada iyo kalsoonida ay ku qabeen dowladnimada. Waxaana mar walbaba oo khilaaf yimaado, dadka masaakiinta, dadka duruufaha adag ku nool ay markastaba walwal ballaaran ka qabaan inuu khilaafka sii socdo uuna sababo mid amni darro ah amaba saameyn ballaaran ku yeesho noloshooda. Wada shaqeyn la'aanta madaxda dalka waa waxay qayb ka tahay caqabadaha ka dhala karo in doorashooyinka ay sii raagaan, mana aha wax loo dulqaadan karo. Waxaan soo jeedinaynaa madaxda dalka inay ogsoonaadaan in shacabka Soomaaliyeed ay u fadhiyaan in dalka ay ka dhacaan doorashooyin nabdoon oo lagu kalsoonaan karo, keeni karana xasilooni siyaasadeed dalkan u horseedi kara horumar iyo barwaaqo. Sidaas darteed, bulshada rayidka oo dadaalo fara badan ugu jirto sidii dalkan doorashooyin lagu kalsoon yahay ugu dhacaan, waxa ay diyaariyeen xuruntan la socodka doorashooyinka oo aan rabno inaan talooyinkeena aan ku biirino iyo adeegyada sababi karo in doorashooyinkan dalkan ka dhacaan aan xoojino si dalka ugu dhacaan doorashooyin wada shaqeyn ballaaranne aan la yeelano dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay mas-uul ka ah doorashooyinka. Waxaan la wadaageynaa golaha wadatashiga qaran inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dadajiyaan doorashooyinka oo ah mid shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan inay dhagahooda mar walbaba ay maqlaan, waana waxa keliya ee keeni kara ama xal abuuri kara in dalkan caqabadaha hadda taagtaagan looga gudbo. Waxaan ka digaynaa in aan loo baahneen banaanbaxyo sababi kara ama
falal sababi kara in dalku doorashooyinkiisa ay dib u sii dhacaan amaba sii kala fogeeya wada shaqeynta madaxda dalka. Waxa alla wixii u baahan sharciyad iyo cadaalad in loo daa hay-adaha cadaaladda ee iyaga waajibaadkooda ay ka gutaan si aan marnaba laysku qaldin arrimaha doorashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka ee ku aadan arrimaha aanan ahayn doorashooyinka. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.